falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you, man. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Ninkan wuxuu ku dhex jiray gaariga mar walba oo isoo fiirinayay daaqadda iga daawanayay. Kadib indhihiisa waaweyn marka way dareemay inaan fiirinayo anigana shaki ay galay. Talow ninkan muxuu iga baahan yahay? Wuxuuna ka mid ahaa asxaabteyda OnlyFans. Sawira iska qaada. Markii dambe intaa cabsaday aa dhinaca daaqadda soo aaday, daahana waa sii daayay. Ha, waxaan muxuu ahaa maandhoo aan bixinin, lankana waan dameeyey. Bis meeshaa fadhiyay waxaa sugayay ninka inuu baxo cabeer kadib waa uu baxabo. Haddaba subaxii dambe markaan soo kacay ee ciwaankayga waxaan ku arkay fariin. Fariintan waxay ahayd anay si kasta isku qarisid anigoon kuu jeeda. Waayaa marka ninkaana Borisa la yiraahda waa ninkii xalay daawanay. Anigana waxaa isira stupidkan muxuu kaa rabaa talow? Wah, shaqo malaamiya ninkan. Wuxuuna ahaa macmiilka lacagta ku dhiibo inuu daawado cibaanadeydii sawiradeyda. Hal habeen anigoo shaqada ka imaaday waxaa arkay gaari gadaal iga soo daba raacay. Marka wadada jaami ahayd dhinacaygu imaaday, markaa fiiri ilaan waaba ninkiiba Boris, indhihiisa waaweyn. Orkan muxuu kaa rabaa talow? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaw, laga cabsanaayo. Aniga xasilooni ma dareemaynin oo aad baan u baqanaa waxaan sameeyo, aan garan waay. Sidoo kale signalka meesha laga baxay wax yar uu ii jiray, daaqadahana koray ii jireen. Ugu dambeen ninkaanaa maqlay oo ii wacaay ruhaay bismillah muxuu kaa rabaa. Markaasuu wax matag camal uu meesha kusoo shuba. Audhu billah, waan yaabay. Waxaa isiri talow, maxaa qaldan? Ninkiina wuu baxa habeenkaasoo dhan waa seexan waaye. Waxaa damcaa arintan booliis inaa u sheego, aabe una ogaadaan ka cabsaday. Ciwaankii OnlyFans waa tirtiray. Ha, ninkan faraha iga qaado. Shaqadii ma aadin laba isbuuc, saaxiibtiisiina baa yimaada. Naheedha maxaa ku helhaana? Shaqada maxaa u imaan weyda? Naheedha waxaa sameeya ma aqaan, ninaa idaba galay. Mar walbo idaba socda, waxaa sameeyana ma garanaay. Kowde hooyada aabaha ma u sheegta saaxiibi haana? Waxaan wax la qarin kara maaha, ninkan lagaa dhaciyay. Haddaba isbuucii dambe aabbahii aa imaaday, arintaana waa u sheegay. Markaasuu igu yiri, aaba maxaa iga qarisay? Dhib ma laha, aniga waxaan raadinayaa dhaqaalaha idinku korin lahaa iyo guriga waxaan ku sameyn lahaa. Waa taqaanaa inaad ganacsada ahay. Beri ninkan waan soo dacweynaynaa subax hal gaaro. Laakiin arintaas intaysan dhicin, habeenkaas arin xuna igu dhacday, aana ilaabi karin. Aabbeen wuxuu daabanayay jim football, saacadduna waxay ku beegnayd 5 saac oo habeennimo. Anigoo jiifaa daaqadda laygu soo qaraacay, ma aqaan ninkii muu ahaa. Shaki weyna idilay, gaarigiisana banaanku yaala. Yab, waan soo kacay, waa fiiri bal waxaan wuxuu yahay. Anigoo wax shanqar sameynaynin aad damcay daaqadda inaan soo fiiriyo, waa ku soo dhawaaday. Laakiin inuu arka ma rabin, hoosa u foorsaday, waa guurguurtay. Bis marka waxaa dhacday daaqadda kor inaa u qaado, indhihiiga ku beego meesha. Bis anigoo fiirina, waaba kanaaba ninka indhihiisaaba ku dheganba meesha. Acuudo billaa manashee daraj, war ninkaa ma quustamiya? Maandhoocan maandhoocu dhalasee yeelna. Indhihiigana bigdaa ay ku haayeen, in koronto igu dhegta camal. Ha, weligay ma ilaawi doona dhacdadan. Sidoo kale aniga intaan naxay aan qeeliyey, waana suuxay, ninkaana wuu iqoslay. Haddaba aabbahii aa maqlay qeeladeyda, wuu soo orday, waryaa gabadheyda waa lagaa kari laayay, soomaa qabaadkaada cune. Haddaan ku dilaa meelaa geli lahayd sii qodo. Qoriga karikeedaan soo qaatay. Ninkan umu malaynayn marka gabadha aabbaheeda inuu joogo. Alwaaxu madaxa uga dhuftay. Maya aabo, ninkaa iska daawaatuug. Aabo, waa ku barya dhaaf. Alwaaxa qow. Ha, waxaan muxuu noo maleeyay indhaha waaweyn, waxaa indha banooniga ah.
Wariyahe, gabadhaada ee dhasha waa aniga inay disho ma ahayn. Maxaa noo malaysa wariyaha? Xabadu soo baxsaday. Gacmo uga. Maya, aabo waa ka xumahay. Gabadheeda dhakhtar ila car dhiig badan iga daatay. Ninkii Boris ahaana wuu orday deriska soo baxeen. Aabee cusbitaalka loola soo cararay ana arintii dhan booliska u sheegay. Laba beri kadib ninkii Boris ahaa waa la soo xiray. Aabee haddaba laba isbuuc kadib aabee uu soo caafimaaday. Dad badanna waxay igu eedeeyeen qaraabadeyda. Waa ilaah maadis aabaha duusan dhiman. Waxaa fiicnaad xabada ada inay kugu dhacdo. Saacadda wadnaha haddii uga dhici lahayd aabaha uu dhiman lahaa. Aabeena telefoonia lagu celiyey. Ana waa qaldanaa aalad aana aqoon inaa lacag ka sameeyo. Aabee naftiisa riski geliyo. Shan sano ka hor waxaa usoo guurnay guri meel duur ah ku yaallo. Familkan soo waday. Haddaba waxaa haystaa laba gabdhood iyo xaaskayga. Habeenkii dambe anigoo jiifo xaaskayga ikicisay waxay tiri war ka curyaa. Albaabka waa nalagu soo qaraacaya. Ana waxaan ku yiri xilligan waa habeen waasaqda dhexe yaa nagu soo qaraaci karo. Wah, mawaalantahay, bal waan fiirinaa saaxiibey. Kadib albaabkii aa imaaday, hadduu qof kale noqdana waa shaqadaada isqari. Albaabkii markaa fura waa uu cunug yariisba. Wariyaha, inta maxaa ka samaynaysaa xilligan? Wuu ii jawaabay markaasuu orday. Sidii geri camal ana waan ka soo daba orday. Xaaskaygana way ifiirinaysay. Haddaba cunugaana orda wariyaha tuug tuug wuu dhacay. Wariyaha, xilligan waa saq dhexe, maxaa soo doonta? Inaan guriga kaa soo saara u baahnaa. Oyaa saas ku yiri. Adeerkii ayaa igu yiri. Adeerka maxuu iga baahan yahay aniga? Inuu ku soo bixiyo unbuu rabay. Aad baan u cabsaday. Markii dambena waxaa maqlay xaaskayga ku hayso war cabdiyo soo orod soo orod. Sidoo kale waxaa maqlay shanqar dad soo socda. Waa warey, ma nooli ma nooli, aan ordo. Anigoo sii ordaayo ayaa xaaskayga dubi la soo or hoode dubahan qaado. Nahayde or booliska wac gudahana galhana soo bixin. Nimankan afar ninbi ahayn. Markii dambe waxaa isku qariyay armaajadaas. Booliskii ayaa wacay war iga soo gaar waa la soo weeraray. Booliskii ayaa imaaday. Ninkii booliska ahaa wuxuu igu yiri is ilaali, nimankaas waa dambiilayaal waaweyn. Haddaba nimankaas maxay iga rabeen? Sidoo kale xaaskayga iyo labadeeda caruur haddii u gel lahayn dil lahayn maxaa igu dhici lahaa? Anigan ilaa maantadan waa isweydiiyaa maxay kaaga baahnaayeen? Habeenka wixii ka dambeeyey waa soo guurnay. Mar dambana kumaan noqon meeshaas. Waa qiso xanuun badan oo dhacday. Layga saara waan ku mahadsantiin daawashadeen. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.